السلام عليكم. ما انتو حاذين فسيري دونا فيلين ساينس قيالي اه اسكت حدر الله يجانا سارة فيلين كحالقو مقعابا أمبا فيلين كحكو بلاونا فيروس عصوبة دون كدلا عايو قفو البحو اسكادي قايا ملاول قاركو دلدي كعياران قاركو دبكي امينايان سلامركاس تدقار نوحي إسليهين دوني ذي دنبو ألغي قوري وألافت دن ماشي إسكردات سنتهاي قفو البوحو إسكو قرنا مدحفكا سو عذركو قفافين تدقار نوحاو عذركا مركو كلوفتي ويبابين قاركو تقشي مدا سالوغو دحدري مركا انت بضن كوان بوغاقي إسكا أقرستان وحقيالي إسكا آمينان مركا قيبتان كلوحانكو أركينا gabari nin oo hal qol ka soo wada kacayo xataa ma yaqaanaan magacyadooda gurigaana qadiimi waa meeshan waxa keenana ma garnaayaan aydan waxa ku leedahay saaxiib magacayga ma taqaana ama aqaan aniga xataa magacayga ma aqaan saaxiibey ninkan aad buu u yaaban yahay daaqadu iska daabana laakiin gabadhu waxa ku leedahay saaxiib meel baan kugu arkay inaan ku aqaanay ila tahay sidoo kale saaxiib aniga xataa saasa u maleenaya inta ma qabriya wada joognay سيفي عنو ما حسوستو لكي وحي جوغين هالمالين حليل COVID-19 كي نقو باقنات إسلامر كان إنكا وحوغانا قعانت وحيني وقوحيرين وحوكولي وحان إنتو عذر كان دلاعين كور أمي نوحر ناين كبادن وإسكا آميني وحي لايدا وأما لينا ساحيبو هادا بدينا عاكالا نجي عنو جريسو وحار كينا سوق إسكو وريغان هايو مركب دنبو حولا كل مايا نين كان أضيقا حويدينا هويدي أبي مقرنيسا وحوكولي ما أقانو ninkaan cudurki virus ku qaba inta badan marka cunugaan yar uu ka cabsadaa hadaba qofka cudurkan qaba ice cream hatta hadduu cuno uu dhimanaya isla markaas wiilka yar wuxuu ku yiraahdaa adeer saacadaadan ku ciyaar kara ha wiilkayga laakiin ha iga hadlayn fahmaysa okay diyaar waa adeer isla markaas uu iska sii socdeen si kadiisa wiilka waxaa soo jiidanaysa muraayad dhulka taalay muraayadu boorka ka jafaya ninkaan uu isla hadlaa uu iska sii socday umaleena cunug yar inay wada socda muraayadu isku fiirna cunug yar wuxuu ku leeyahay adeer muraayadana hela ka waran bal qurux sama ninkan odayga ah cunug yar wuu ilaabay inay xataa isiqaane wuxuu ku yiraahdaa adeer James la yiraahdaa saacadan oo ka weynta aniga si xiranayo isla marka uu ka qaatay wuxuuna keenay cunug yar meel aad qadiimi ah wuxuu ku yiraahdaa sidaana loo ciyaaro cunugu bilaaw inuu maaweeliyo dhinaca kale waxaan ku arkeynaa gabar la yiraahdo Marinda isla markaas jimicsi sameynaysa kareeni marsanaysa kombiyuutarka wuxuu ku leeyahay waa inaa iska bartaa si lagu baaro inaa cudurka viruska aqabtid ee in kale isla markaa wuxuu weydiinaa magaceeda meel ku dhalatay iyo saacadii dhalatay iyo waqtiga waxaa la ogaanaa 9 sano ka hor gabadhan inay wadooyinka fariisan jirtay toogsan jirtay su'aal walba la weydiiyana way ka jawaabtay isla markaas waxay tiri noloshaan ma uu rabibo gabadhaan cudur lagama helin laakiin waxay leedahay banaankaas inaan ku noolaada fiicnaan lahayd gabadhaan Marinda nolosheeda kuma faraxsano sababtoo ah meeshan muddo badan ay ku xayirnayd oo lagu qufulay inta badan madax boodhari ku shubataa waxay tiraahdaa nolosha banaanka qurux badan xitaa haddii dangerous tahay macnaha halis tahay taasaan jeclaan lahaa dhinaca kale marka ninkaana arkeena cudurkii asiibay waana macalin wuxuuna ku nool yahay keemaha sidoo kale maalin walba wuxuu sameeyaa wuxuu ku qoraa buugga xasuus qorka si uu ilaabin sababta qofka cudurkan ku dhacay wax walba iska ilaabaya odaygan macalinka gurigiisa xariga ku xiran suu hadhow uu ilaabin markuu biyaha soo dhaansanayo waayo cudurkan qofka qaba wax walba uu ilaabaa dhinaca kale marka gabadhi qaanadu waxay ka heshay cunto yariisa ninkii uu keentay waxay ku tiri cuntadaana helay saaxiib ma dhadhamina labadaan waxay la noqotay inay isjecel yihiin oo kale buug xasuus qoray qortaan ninkii wax yar u goysay wuu dhadhamiyey waaw macaan waaye saaxiibey meesha ninkan gabadhu wuxuu ku leeyahay saaxiibey aqoonina ku leeyahay u maleynaa wax badanaan soo xasuusanaya maxaan sameeyaa hadda marka gabadha marka waxay imaanaysaa dhinac muraayadda isku fiirinaysaa waxay arkaysaa ayadii ninkan inay wax yar isjabahaan marka wuxuu leeyahay ama walaalanahaw maya maya iskuma uu eekin busoo ma ujeeda walaala ma nihin marka waxay bilaabayaan inuu gabadha dhuntada uu u qoqoslayaa ayadana waxay ku leedahay weli ismaan guursan kadib is dhunkanayaan markaasi ku leedahay saaxiibow inaan ku aqaanay ila taa amaaba lamaanan hawo dhinaca kale waxaa arkeynaa ninkan tuug waaye
bina aadanku wuxuu u dilaa cunto iyo lacag iyo inuu dhaco boobo. Wuxuu arkayaa cunug yaraa iyo odaygiyo meesha wax ku cunaayo. Odaygiyo uu imaanayaa mindiyo qoorta ka jilin. Orkaan waxay haysid waxay ku dhala cunay wiilka yarna keligiisa meesha looga dhaqaaqayaa. Isla markaa wiilka yar ninka uu imaanaa saacaddii uu ka furnaa wiilkana uu iska baxayaa. Dhinaca kale marka macalinkii wuxuu meesha ku qorqoraa dabuu shidanaa cuntuu karsanaa. Kadib wuxuu helayaa buugguu qoray intuu cudurkan dilaacin. Dhinaci lamaana aan ku soo laabano ayakana waxay leeyihiin maadaama isna naqaana hadda magacaan baxsanayna aniga been adigana jeeni ma fahmaysa or maxaad kaa qaldan wariyaa magacaana lahayn se igu bixinaysaa saaxiib. Been wuxuu go-aan ku gaaraa guriga dhan inuu baaro sababtoo ah wuxuu isleeyahay dad kale amay ku nool yihiin way soo wada baxayaan. Sidoo kale dabaqan wuxuu ka kooban yahay dhowr qol. Hal qol ay soo galaa cuntay ka helayaan kadib waxay ilaabayaan qolkooda meeshuu ku yaalay. Qol kale soo galayaan oo wasaq badan. Marka been wuxuu leeyahay qolkan aad u wasaq badan yahay qol kale noo raadi bal meesha inay boorka ka jafaan dhar kala laaban boorsada ku ridaani bilaabayaan. Kadib waxay bilaabaan qashinkii banaanka inay u soo saaraan. Dhinaca kale Maranda iyo Abeed jimicsii sameynayaan isla markaas meeshii ku yar casheenayaan. Gabadhaana waxay leedahay aabba ani inta badan meesha waan ku caajisay laakiin jimicsi aan sameeyaa. Okay gabadheedi maxaan sameeyaa meeshan inaan kaa saaro maa dooneysa haddaa banaanka u baxdeedna cudura ka jiro cudurkaasaa ku asiibay gabadheedi ifaan. Wiilkii yaraa isagoo magaalada iska wareeganaya wuxuu la kulmayaa gabadhaan isla markaas way jeclaanaysaa way soo dhoweynaysaa way u quweynaysaa waxay leedahay ila joog inta noloshaada ka dhiman waa wiilkaygoo kalaan kaa dhiganayaa. Isla markaa gabadhaan weligeed waxa maysan dhalin boombalaasi ku ciyaarsiinaysaa. Dhinaca kale Ben iyo Jimmy marka waxay soo aadeen meel caruurta ku ciyaaraan gabadhaan iska ciyaaraysay darbiyadii ku soconaysay. Ninkii tuuga ahaana wuxuu arkayaa gabar meesha marmaraysa kadib wuxuu bilaabaa inuu ceyrsado u dhaco gabadhii way ka ordaysaa. Laakiin marka ninkan faras uu arkaa wixii dhan uu ilaabaayo wuxuu sameynaa waa cudurkii uu qabaa. Gabadhii Jenny ahayd ninkii Ben ahaana waxay soo aadeen meel maktabad oo kale camal ah kadib meeshaanay iska dadaawanayaan. Waxay bilaabayaan jacayl inay meesha ku sameeyaan iyo sheeko kale. Dhinaca kale gabadhii Marinda ahayd Abeed waxay u qoreysaa waraaqad waxay leedahay aababbaay noloshaan waa ka daalay. Meel duleel ay ka soo baxaysaa isla markaa banaanka markii soo gaarto aaday u qoslaysaa waayo nolol cusub bilowday wayna ku faraxday noloshaan. Isla markaas dhinacan kale aan u soo laabano gabadhii Jimmy ahayd hadda magaceeda Kedi waaye banaanada qashinka cunto ka raadsanaysay. Wiilkaana isbarteen wiilkaana magaciisa hadda waxaa la yiraahdaa Max waxayna isdhaheen waaba isnaqaanaya ninay xaaskiisa nahay. Filinkan wuxuu ku dhammaana ayagoo isfiirinaya laabta isgelinayo asxaabee laga saara filimo badanna waa soo wadaa mahadsanid.